السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بيلا محمد عبدي دقن مقالة بيرغان وحان رمان ولالاها الصوماليات دقن مقالة بيرغان أن كو عزوميا أنبا أغيسينيا إنا إغلا سوقي بغشان باندك بوغيتك بيرغان أو أن قبضونا سديد يتوانك بشامي سندك لبكون لباطن إيا أفر bandhigaas oo aan ku soo bandhigi doono dhowr buug oo kan ugu muhiimsan uu yahay buug caruureed aan ugu talagalay in caruurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay ama kuwa ku koraya halkan ay ka baran doonaan qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga. Hadaba buugan oo ku turjuman luqadda afka Norwegiga maadaama ay caruurta Soomaaliyeed ay u sahlan tahay inay akhriyaan ama ay qoraan luqadda Norwegiga ayaan u sameeyay hab turjumaan ah oo labada luqadood ay isku turjumayaan. Haddaba si aan u xoojino barashada afkeena hooyo ay caruurteena u noqdaan kuwa qori kara isla markaana akhrin kara afka Soomaaliga, ayaan bilaabay qorista buugan. Waxaan rajaynayaa in aan buugaag kale oo intan ka badan oo caruurta Soomaaliyeed ay ku baran doonaan afka Soomaaliga aan qori doono, laakiin kan uu yahay midkii koowaad ee aan diyaariyo isla markaana aan ugu talagalo in caruurta Soomaaliyeed uu ka caawiyo luqadda. Haddaba waxaan mar kale si naxariis leh idinkaga codsanayaa in aad bandhigaas 18 bisha May ee 2024 aad igala soo qaybgali doontaan, kaas oo ka dhici doona hoolka Ulrikan Bidel Center oo ku yaalla xaafadda Landos. Sidoo kale, waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Norway amba aan soo gaari karin halka aan ugu talagalay in madasha buugan aan ku qabto oo ah magaalada Bergen, waxay igala soo xiriiri karaan telefoonkayga ama emailkayga sida shaashada idinkaga muuqato. Waxaana gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan in uu buugaas uu ku gaari doono qof walba ama waalid walba oo danaynaya inuu buugan oo caruurtiisa ugu faa'iideeyo. Sidoo kale, waxaan si guud aan u soo mari doonaa guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Norway, ayaan buugan ugu sameyn doonaa bandhig buugeed sidan oo kale. Laakiin maadaama magaalada Bergen ay tahay magaalada aan deganahay, ayaan jeclaystay in fursada koowaad aan ugu faa'iideeyo waalidiinta iyo guud ahaan qof kasta oo danaynaya barashada iyo afka Soomaaliga in aan magaaladan aan bandhigiisa kuwaad aan ku qabto 18 May. Wixii ka dambeeyo, qof kasta oo soo dalbado waxaan ku gaarsiin doonaa sida ugu macquulsan hadduu Allah subxaanahu wa ta'ala uu ka raali noqdo. Sidoo kalena waxaan ii qorsheysan haddii Allah uu suuragal iga dhigo in aan magaalooyinka guud ee dalka Norway sida aan idin sheegaba aan gaarsiin doono. Haddaba 18 May yaan loo kala harin ka soo qaybgalka bandhig buugeedka magaalada Bergen, gaar ahaan buug caruureedkan oo runtii aan rajaynayo inuu noqon doono mid bilow u noqda xoojinta iyo kobcinta akhriska afka Soomaaliga. Haddaba ballanteenu waa 18 May iyo hoolka Ulrikan Bidel Center. Waxaan idinka rajaynayaa inaad iga ajiibi doontaan codsigan ogeysiiska inaad igala soo qayb gashaan bandhig buugeedkaas oo dhammaanteen dan ay inoo tahay in aan xoogga saarno xoojinta afkeena hooyo. Ogsoonow, waxaan ku noolnahay dal aan dalkeenna ahayn, waana lagal maarmaan in caruurteenu ay si saani ah u bartaan hadalka, qorista iyo akhrinta afka hooyo. Buuggaana wuxuu noqon doonaa mid dhinacyadaas ka mid doona hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo. Macluumaad intaas dheer iyo nooca buuggan uu yahay, cidda gacanta ka geysatay iyo sida uu ku yimid fikradda qorista, waxaan idinkula wadaagi doonaa bandhig buugeedka. Waa mahadsantihiin.